بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتنياهو هذا الكيس وحال يري متخانا نينكا وصوح اللي لكن هاد الحوثيين تحكو سميه واي قوديغان دولدها هذا الكاسيلة اوين وامحي. المهم وان اتغينا بإذن الله تعالى أدون ويس بدل وحاد دبعا دريميسا دادان يسجو يقنو إزدقالا يا هلين دانوا فرقنا دونا بإذن الله تعالى. تاكتيكا إسرائيل maxay tahay sidaas oo kale waan ka hadlaynaa muftiga Cumaan bayaanka soo saaray muxuu ku yimaa u tagana sidaas oo kale iyo waxaan ku bilaabaynaa xuthiyiinta videogii kartoonka amal ahaa ay soo saareen ee ay ku goondiyeen wax la xeerin doona malahan video waxa lagu dhaxarkayaa ayagoo duxeynaya kanisadka Israa'il baarlamaanka wasaaradda difaaca iyo meelo badan oo xataa guriga ra'iisul wasaaraha fila inuu ka mid yahay laakiin ma xusuusto almuhim dhowr goobood wasaarado muhiim ah bal meelaha nuclearka iyo Israa'il dabcan ay ku keysato hubka oo ay duxeynayaan ay soo sawireen. Ugu dambeyn waxaa ku qoran hadalkan antum tahta nar la khutuuta xamra wax la xeerin doona malahan dabad ku dhex jirtaan adinka soo raadsaday lugahaad kula jirtaan dabkaasi wax la xeerin doonana malahan. Arintan marka waxaa lagu fasiraa jimcihii wixii dhacay jimcaha maxaa dhacay arrin weyna dhacday waxa dhacay wax weeyaan laba qoloon isa joogin ayaa isdagaalaysa. حوثيين توحي سمايين إني تل أبيب ويرارين أقول تل أبيب حسب الله مركو أقودين أيو وماش أو دهو حيفك ديبان قارينا أما تل أبيبان دهو ميل لغو دهو يعني إنت بضان ماهان وميل لغل إحلا حبو أو آد إي آد يعني إلان إسرائيل وماش أي دقنتها الدولة دي عاسمة دي وحول من عم قدس عاسمة هذا هان لكن محل لغولة إسرائيل هدارتين الحنون جيسو تل أبيب وانا تحاوتها محا كاني إسرائيل في العلين تي في العلين سي سيدا أوينيد إلا إيه دقيسي meelo lagu sheegay ayay waxa ku tilmaamaysaa hubka aga soo degi jiray iyo wixii la midka laakiin dakaday duqaysay koow waxay duqaysay meelii korontada ay xudeyda ka qaadanaysay waxay duqaysay haamihii shidaalka ay duqaysay maxaamaha shidaalka iyo meelaha korontada iyo shacabka isticmaala dadka badankooda falanqay sidaas ay leeyihiin marka aradan iyo ciilka itaa leeg maxaa keenay waxa keenay xuthiyiinta waxay gaareen meel xataa Iran ay ka lexleexatay hadduu sida ugu marka la dhahan xuthiyiinta xeerin inay wax xeeriyaan ha u maleyn xisbullah wax xeeriya xuthiyiintu wax ma xeeriyaan xuthiyiintu waa kuwii isbuuc weeraray oo magaalooyinkii meelihii shidaalka weeraray dubai imaaraadka weeraray meelihii shidaalka weeraray ilaa ay gacmaha taageen inaan walaalyaalo u kaabiya uma socona dagaal tartiiba isdejiya annaga cadowgiina ma nihin iyo wixii la midka wargelin muhiima markaska alfaaruq online academy waa markas lagu barto xifdinta quraanka kariimka iyo culuumtiisa hab online adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibadiisa markasku wuxuu u badkay dadka waaweynba baraya ingaada quraanka kariimka tajwiidkiisa sirada nabiga sallallahu alayhi wasallam alfaaruq online academy waxaa kuugu diyaar macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay ku dhigayaan markasku waxaa ku yaala magaalada muqdisho wixii faafaynderada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda hadaba ballanteenu waa barashada iyo xifdinta quraanka kariimka iyo culuumtiisa hab online iyo markaska alfaaruq online academy dugsiga amaana quraan online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaareynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida isla markaana ubadka la barayo barashada quraanka kariimka asaasiyaadka cilmiga shareecada islaamka haddaba waalid ubadkaaga uga faa'iidee fursadan qaaliga qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga amaana quraan online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashada kaaga muuqda ballanteenuna waa amaana quraan online hadda marka xuthiyiintii Tel Aviv ay weerareen dhambaal waxay direen ah waan awoodnaa waana noo taallaa marka dhaartan iyo videogan ay soo direen horta wuxuu xambaarsan yahay dhambaal aada u weyn ama Israa'il Netanyahu wuxuu leeyahay hadalkiisa marka aan kuu soo koobo waa intan haddaan soo koobno wuxuu leeyahay ciddina taabata waxaan qaniinaynaa qaniinyo xanuunkeeda ay halkaa ka dareento gadaal yacni ay ka dareento arrintii aan sameynay xuduudda garaaciddan garaacnaan waxay dhambaal u tahan u diraynaa cadowgeenna oo ha ogaadaan cadowgeennaas in ciddiisa u noo taabata macnaha dharbaxshada nagu dhufata konton dharbaxsho iyo konton feer ay korkeeda imaanayso bariga dhexana waa sida hadda ugu wasiirka difaaca siyaasa uu leeyay bariga dhexana waan u dirnay akhbaarta hadalkan Netanyahu iyo wasiirka difaaca ay ku hadlayaan bariga dhexe maxaa loola jeedaa dhambaalka bariga dhexan u dirnay bariga dhexdana guban doonta se waxu jiraan macnaha ma bariga dhexe wax kaa sameeyey ma dowladahan sacuudi iyo imaaraad iyo yani qatar iyo kuwait iyo ma kuwaas wax kaa sameeyey bariga dhexe marka la dhaho badana waa ayaga ee yemen oo ku jirta dabcan laakiin ma ayaga ilan guud ahaan aad u hadashay se waxu jiraan leeyahay
سيدي أهاتبا تاكتيكا دا إسرائيل أي استعماشو واتاسا تاكتيكا دا مركا الأرباحو وحي سميسا قفكي الأرباحي الأرباحشوكو معليسو والاباتن هرانتي لاباتن فير لاباتن كذا معنا وحنا محيري صدقو هذا ماشان أي ويررتي هدي حوثيين تأي سمين لهايين أما حماس أي سمين لهايين أما حزب الله أو سمين لها ميلانو عانو كلاة أو مغالتن يعني شلال السيسة أما مغالتن كورنت السيسة هدي ويرر لهايين أدونك مؤنو الإستاقين واه وركاري أركاي ور أدونك كسور جيدان وركاذا أو يعني انتاس أفكال فرون لها لكن عم إسائيلة سميسال إليه أو أه لما عانا انتا عانيه دات شيء مركا عيد هدي كهر ليسو كدبا خاضان يسو مالحاني ويحلا متكا طيب مركو حالي هذا كان مركا لفيريو أو إسرائيل نتنياهو أو كوهد لايو إيو وزير كيس الدفاعي كوهد لايان وعدب عنا يقول لغان تهي انتاني نغاق إك تهي يعني يمن وانا سو تابتهي أنا يوان تابنهي مركو وانك لجوغينا عمل لكن حوثي انت آدي أدوح الروب بذينا يا إني أرسان دونان هذا كي أفايان كي حي السريع مركا لفيريو كو إيا اللابو هو قامياش وضا كلا إيا لور ورستي الجزيرة يو إذا عضا كلا إيا ورستين وحيو تسايا معناها إني أرسان دونان غورما لما يقانو لكن حوثيين تا أول بق جوكتو دا أي إسرائيل جوكيناين واح سعوطي أحايد مركا تاسي وأون ميت آن فلان دونو سوغي دونو سعادها كل يسو سعودا وانا ركينا وحي إسبتلا طيب انتا ولم إسرائيل كجيرنو هالمر يوف غالانت وحولي يهي محي نتنياهو كدي بيسا إن صدن إسدح محابيستين آن صوفرنو آن دوهر كو بخول نهي محابيسة فلسطينين آن دينو محي لي هرايب وحان أسمينو لي يهي أو نتنياهو أسميي هل أسكري قلعات شليد ايو صوفرتي صوبت باديي كن ايا فلسطينينا وفصحي مركو كن كي فلسطينين تاها هدو نينكا او ديقمي ما انت محاد دي دايا صدن يسد حدن اسرائيل اه انان بخلال انكو بدلنو او دا ديرا يعني ارين تاسي وحالي ليها مركو حو قرشينا ايا ارين لغي ابو نتنياهو معناها ياساق ان اسكو ديرته انو محابيس فصحو الان دلا دواتو محابيس فصحي سوما انكا سوكواس لغو عم باري او اد اد لليل بدن قده اسرائيل وغلا كل مؤولييات كو بدلاتي ما عدو فصحي لكن وحي اهايين marka aad aragto afiiriso qaabkii loo soo daayay iyo yaani noloshooda caafimaadka soo aha hadaan la soo deen ku waayay dhiman lahayeen sida ka muuqatay tabar darida yaani adaabka ee rafaadka ay ku jireen inkastoo ilaahay dabcantooda uu noon qarin waxaan ugu gudbeynaa muftiga amaan hadalkiisa wuxuu leeyahay waxaan ku baraarugnay arin aanan filaynin oo ah in cadawga Israa'iil hadalkiisa waa sidaas uu qarin yahay inuu soo weeraray Yemen waxaan leenahay ummada inay u gargaarto Yemen maxay yelo leeyahay Yemen looma soo weerarin wax kale waxa loo soo weeraray gargaarkay u gargaaraysa reer Falastiin sida darteeda hal hadii la naga soo weeraro dhamaan waa inaan la safanaa xuuthiyintana lagu ma galin wax kale waxa loo galo kaliya in ay taageereen gargaarna siiyeen Falastiiniinta afan waxaan ilaaban ka tagay dakadii xudeyda waxa la leeyahay khidmad ay ka baxday oo ma shaqeyn karto xaaladda ay duqeynta meelahi dabcan ay maraakiibtu waaweyn ay ku suuxinayeen oo dhan waa la duqeyay marka waan arki doonaa wixii ka soo kordha gaar ahaan in ay maraakiib xalkiiba boqol ay ku suuxin karin marka ma hagaajin karaan muddooyinkan soo socota ma waqti badan ay u baahnaanaysa mise wax yar ay u baahnaanaysa kulli dabka ilaa ay magribkii ay u socday suuxii ay la duqeyay ilaa ay magribkii arinta way socotay mid kale fariin kooban oo korsada ku saabsan hadaan ku daro waxaad soo galeysaa dabcan dulmadid.net kadibna waad isdiiwaan gelinaysaa marka isdiiwaan gelinayso fadlan ilaali inaadan gelin meesha ay quantity ku qoran tahay nambaro badan 2-3-4 wixii la midka ay ka badan ha gelin hal un geli maxay yeli waa hal koorso hadii kale muhiim ah inaad geliso meeshaas waxba oo zero haday tahay halka mar una ayad koorsada iibsanaysa sida darteeda ha ku cilcelin barakallahu fiikum arinta marka way soo laabato walaalaha hoosha gacanta ku hay waxay ii sheegeen marka inaad nambalka idin soo gaarsiiyo biinillaahi ta'aala koorsadana guud ahaan waxay ku saabsan tahay saad xul u noqonahayd ogana shaqaysan lahayd online ka lacag halaal biinillaahi ta'aala koorsada arintaasi ku kaagaysa biinillaahi ta'aala wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wargelin muhiima markazka Al-Faruq online academy waa markaz lagu barto xifdinta quraanka kariimka iyo culuumtiisa hab online adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibadiisa markazku wuxuu u badkay dadka waaweyn baraya ingaada quraanka kariimka tajwiidkiisa sirada nabiga sallallahu alayhi wa sallam Al-Faruq online academy waxa kugu diyaar macallimiin khibrad iyo arimo durugsan u leh maadooyinka ay ku dhigayaan markazku waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho wixii faafayn dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda hadaba ballanteen waa barashada iyo xifdinta quraanka kariimka iyo culuumtiisa hab online يا مركز الفاروق أونلاين أكاديمي. دكسيجا أمانة قرآن أونلاين وأي واحد جايان معلمين أقول حال دارولة في دين الدين تسلمك أي والدين تا قربها كنول وجب شهرين جايان.
إنسان الدكسيات كلا قادنا يو أرضي كلا دوان كواس أو كلا تشوغر دمان دافاها الدوني ده إسلام مركانا أوبات كلا برا يو براشادة قرآن كريمكا أساسيات كعلمي شريعة إسلامكا هذا بوالد أوبات كلا وقفا إيدي فرصدا قاليقا قد أدونا كفا إيدي سوء دكسيقا أمانا قرآن أونلاين فافاهين ديريا كلا حرير إيوان نضا إيا تلفون نضا شاشدة كاقا موغضا بلانتانونا وأمانا قرآن أونلاين.